garaad jaamac garaad ismaaciil muddo dhan buu ku wareegaayey magaalada hargeysa muddo dhan buu xukuumadda rabay inuu la fadhiisto maanta markay wax dhaceen inuu yidhaaho xabadjoojin e, baan samaynayaa e, maxaa lagu idhaahaa googl baan fidinayaa taasi waa ceeb maanta gobolka sool haddii ay yidhaaheen waar maxaa waxgaradkayagi idan dilaysa xukuumadae waxaannu rabnaa inaad noo sheegtaan oo xaq ugu lahaa in amnigooda la sugo oo xaq u lahaa in la eego waxa jira in la yidhaaho waa argagixiso anugu taa waxaanu arkaa qadaf weyn baanu arkaa xildhibaan habeenkii xalay ahaa waxaa ka shiray madax dhaqameedka iyo salaadiinta beeshaad ka soo jeeddo oo xildhibaanada qayb a ka ahaayeen maxaa kaga wadaashan shirkaashalay waaad arkaysa wasiiro uu ka mid yahay wasiirrada ugu weyn ee afka madaxweynaha ku hadlaaya inuu lahaa nin waddankan ka doonaaya madaxweyne iyaa ciidamo argagixisaa wada maanta marka inuu gobolkii sool yidhaaho argagixisaa joogta dadkiisu waa argagixiso hadda shalayna somalilan bay ahaayeen xildibaidinu watii xildhibaanadii golaha wakiilada marka laga tago dhaliishaa xukuumadda u jeedinaysaan ee ah magaalada laascaanood xalka maxaa qayb ugu noqon we hayadda barakacayaasha qaranka waxaan isleeyahay waa haayad ciddii ka soo barakacday ee xisbiga kulmiye gunnooyinuun lagu siiyo markaa waxaad leedahay waxaad qabtaa inaanay xukuumaddu kalsooni ku qabin miyaa guddoomiyaha golaha wakiilada salaadiinta miduun baan uga digayaa haddii aroorta ay gobolkii sool tagaan oo ay la soo kulmaan garaadadii xalkay ka keenayaan markuu yidhi aniga hay soo marinee wasiirradaa shanta a soo mara حلبان حسن قال وكم ده حلبان نظر قلها وكل سمعنا أن الله الله سي بي تي في وح وقال لي حالة على هذا ذيك تاجن مقال هذا الله سبحانه كسول وحنا وشاقين اللي بعد هذا الكاسي كتاجن مسؤولية ذي ذو قاضي مدح وينها عبدي حرمت حالة قبل كسول كسعطة جارهان حرمت مقال هذا الله سبحانه ما ها أرين لوط القاضن كرو dagaalka halkaa ka socda duqaynta ka socota dadka shicibka ah ee maanta xabadda nool lala dhacaayo runtii arin ee qaranka jumhuuriyadda somaalilan guud ahaan ku ceeba weeye arrin ina taabanaysa weeye nabadgelyaday taabanaysa, taabanaysaa dhaqaalahay taabanaysaa jiritaanka somaalilan bay taabanaysaa sidaa daraaddeed dadkii halkaa ku dhintay aad iyo aad baan runtii uga xumahay waa kaa dhimay oo kugu dhimay waxaan u arkaa inuu yahay dagaal sokeeye guud ahaan waxaan u dirayaa e, tacsi baan u dirayaa ciddii ku dhimatay ciddii ku dhaawacantayna waxaan ilaahay uga baryayaa in uu u boogadhayo e, sidaa markay tahay e, waxaa lais weydiin karaa maxaa keenay e, dagaalka halkaa ka socday sidaynu la soconno waxgaradka madaxdhaqameedka e, siyaasiyiinta gobolka sool muddo badan iyay cabanayeen dawladihi hore waxay la galeen heshiisyey la galeen heshiisyadaas ee in la sii ambaqaaday ahayd xukuumaddan haatan talada haysaa waxaad moodaysaa inay heshiiskaa ay maaragtay qofullada u laabtay oo ay xidhay oo halkii ay dadka cabashodooda dhegaysan lahaa in ay maaragtay furfurnaantii iyo la fariisigii iyo waxisweyddiintii waxaad mooddaa in ay maaragtay a xukuumaddaasi ay laabtay si ay, laab ay ka gaabisay e, sidaas daraaddeed xukuumaddan haatan talada haysaa ee madaxweynahan muddaxaleedkiisa dhammaaday uu hoggaaminayaa maaha markii ugu horreysay ee cid shacaba uu laayo ama cid shacaba ay xukuumaddiisu qori e, kaga hor tagto maaha waxaanu ogeyn sanadkii labada kun iyo labyaatankii aynu soo dhaafnay bishii sideedaad oobi tnkeedii sida aynu la soconno sanadkii aynu soo dhaafnay waxaa magaalooyinka hargaysa burco ceerigaabo dad siidisita oo dumariyo caruura oo dalbanaya in isbedel dhaco waxaynu ogeyn in dad lagu tuntay in hablo maaragtay uh, saraakiil ay ku tumatay in ragxiniya laga saaray in dad xabad nool lala dhacay ay dhinteen taasina maanta waa taa sool runtii gaadhay e, isla mar ahaantaana waa taa ballaaratay taa markaas ceebtaasi waxay dul sudan tahay xukuumaddan haatan talada haysa madaxweynahaa haatan talada haya ee wakhtigiisii muddaxeleedkiisii dhammaaday maanta inuu waddankii kaga sii tago inuu shacabkii xabad nool la dhaco waa mid taariikhdu ay maaragtay e, ay ku hayn doonto oo ay maxaa lagu aahaa ay sudhnaan doonta insha alla xildhibaan halkaa xukuumaddu waxay sheegtay inay dadaalo kale duwan ku bixisay xabad joojin bay samaysay waxay sheegtay in wada hadal diyaar u tahay adiga dadaalada xukuumadda ay waddo kuma muuqdaan miya anigu waxaan isleeyahay xukuumaddu ayadaa qayb ka ahayd in gobolka sool gaar ahaan magaalada lascaanood aw iska hormaad xookani maaragtay u ka dhaco waayo xukuumaddu waxay soo daysay ciidamo iyo dad ku labisan calankii soomaaliya waxay soo daysay garaado wata ciidamo aayaga ay, u gaar ah e, taa markay iyadu marka hore ogolaatay i ay soo daysay markii dambena inay tiraaho waan qaraacayaa oo xabad baan la dhacayaa horto waxa weeye waa ceeb ayada dul sudan e, sidaa daraaddeed waxaanu isleeyahay marka hore iyay dadaalladu u eekay waayo e, madaxdhaqameedka gobolka sool joogaa sida garaad jaamac garaad ismaaciil muddo dhan buu ku wareegaayey magaalada hargaysa muddo dhan buu xukuumadda rabay inuu la fadhiisto muddo dhan buu rabay inuu sii anbaqaado heshiisyadii xukuumaddii hore ay la gashay kooxdii khaatumo markuu ka quustay ee madaxweynahan haatan talada hayaa uu u muuqday nin keligii gaadhiga isku wada nin keligii taladii waddanka tuurta ku qaatay nin keligii wax walba ah marka uu u muuqday iyaa timi maanta markay wax dhaceen inuu yidhaaho xabadjoojin baan samaynayaa maxaa lagu dhaahaa googol baan fidinayaa taasi waa ceeb dul hoganaysa xukuumadda haatan talada haysa ee uu hoggaaminayo madaxweynaha mudaxaleedkiisu dhammaaday waayo shalay bay ahayd markii waxgaradka aqoonyahanka salaadiinta siyaasiyiintu ay lahaayeen madaxweyne talada waddanka Uh, dhulka dhig aynu ka wada tashanno somaalilan waxay ku soo caanamaahay uh, isku joojinba kusoo canamaaha wadatashbay kusoo caanamaashay hase yeeshe waxa ilaahay maanta gacanta u geliyey nin aad moodo inuu wato gaari layloobara la, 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 oo daaqad keliya leh oo bilaa daaqada ah kaasi markaa inuu wax ku qabtay iska daayo asagiibaa gaarigii kudhex gubtay maanta tanina maanta hadday sii socoto somaalilan shalaybaad arkaysay in أي مارك تي على مدى سوماليا يودك ممنوع كها دقم كم ده سومالا بحاي كيسي على ما أفر كيلومتر لشي دا يو إن دقموين كي سومالا لسه قلنا يو تاسع يد مدي ستاي حلو بعدين إذا كنت حلو بعدين إذا قلها كل ليش هذا حكومة دوتش هذه الإنسانة آه مجال هذا عنود شرع سي هين حلق دا ما دامش عند شيء هنا وحاجة شراء يه

دور كي يا ايه ودي قدومي هكولها وكيلة ذا يا ايه حبناها وكيلة ذا هالكاي تشوجا إن إن ده هكلا لنا يسوع وايو شلي بعد الكيسي وسارد ده أريمه هجودها وورس حافظ يسوع سار يسوع لهيد وسير كأريمه هجودها إياه وفت جاه ايه. جامين هيا عدة وقص الرئيسة هالكاي ايه تشوج تي كلها وكيلة ذا قدومي هي سوها قبل كسول وحي وحد وحد الكيسة الحكومة قبل كسالي كأي يسوع ورقة الشبقة.

taasaad arki karaysaa inay xukuumaddu indhaha ka lalinayso waa ta keentay marka in gobolkii sool guud ahaan uu maanta xaalad cakiran galo guud ahaan la dhagaysan waayo waxgaradkoodiiyo siyaasiyiintoodii waa ta keentay in wasiiradii iyo siyaasiyiintii ayaga matalaayey ee maaragtay xukuumadda ugu jiray intay tanag tuntay leyidhi ururaa la yidhaahaa kaylada ka baxaysana uu muuse ahaa

mas-uuliyadda gobolka sool ka socota waxaa leh xukuumaddan haatan talada haysa khaasatan waxaa leh madaxweynaha muddaxoleedkiisii sharcigaha uu dhammaaday waayo asagaa odaygiya asagaa ugu sarreeya asagaa dadkan loo doortay asagii mas-uuliyaddu saaran tahay maanta gobolka sool haddii ay yidhaaheen waar maxaa waxgaradkayagii aqoonyahankayagii ciddan dilaysa xukuumada waxaanu rabnaa inaad noo sheegtaan dhalinyaradii haweenkii dadkii gobolka sool markii khaasaddan magaalada laascaanood markii ay su-aashaas weyddiiyeen ee ay soo baxeen ee waxa ugu yar ay wateen uu dhagax yar ahaa xa. in xabbad nool lagaga jawaabo oo lamaaragta la laayo taasi waxay dumaddiisa tahay oo ay saaran tahay madaxweynaha xukuumadda haatan talada haya ee e horjooga ka ah iyay saaran tahay waana mid taariikhdiisa ku qurmi doonta waayo maali maalinba taarikh baa is qoranta shalaybay iyoy is qoraysay ti uu lahaa maantana waa tan waana mid socon doonta deed asagaa mas-uuliyaddiisa leh ibaa imaka wad ku soo celcelisay in koob iyo tobankii ogost dad la laayey mudaharaaday xaaladda gobolka sona way la soconnaa xukuumaddu waxay sheegtay in argixisa soo weerartay oo gobolka soo gashay dagaallaa ka socda baladuu sideead isu barbardhigasismu muaigahorta waxaanu ognahay tan iyo maalintii uu muuse biixi uu u ordaayey hanashada kursigan qaranka ugu sarreeya wuxuu soo lahaa qaybo ka mida bulshadan degan somalilan وصوماليا على كيلا صوبحان وارجك حسو شلي وحذر كيسي والسيرة وكمديّه دي هي وقوين أفكم دحونا كهاد لاية الصقة والسيرة دي أرميها جودة هردي سكاهد لاية إنه لها نين ودن كان كدونا يم دحوني يا عيدا ما أرجك حساوة أو كاني أو أن عدّينيّا أو أنو نوينا شركة إنتا لجنا كلمة baad waxaad u arkaysaan inay ceeb tahay laakiin caddaynteedii baan hayaa maanta marka inuu gobolkii sool yidhaaho arggixisaa joogta dadkiisu waa argagixiso hadda shalayna somaalilan bay ahaayeen anigu taa waxaanu arkaa inay khalad tahay anigu ma sheegaayo dad meelo kale ka yimo gobolka sool yimi hase yeeshee bulshada gobolka sool ku dhaqane waa somaalilan biyuura waddankay leeyihiin waa ceeb waa sharafdhac qarankay ku tahay innagoo dhan baynugu tahay somaalilan dhanbay ku tahay in dadkii ka dhiidhiyey war maxaa naloo laynaya wax noo sheega oo xaq ugu lahaa in amnigooda la sugo oo xaq u lahaa in la eego waxaa jira in la yidhaaho waaargagixiso anugu taa waa aadaf weynbaaaxildibaan waxaa sidoo kale jirtay in madaxweynuhu u dalbaday kulan uu madxdhaqameedka iyo sidoo kale madae maddhae siayla aooagaraabalaragtidanocaa umaday sooeediu maanta kulanka uu madaxweynuhu la leeyey salaadiinta waxaanu arkaa gef iyo ceeb shalay markii ay taladu qasnayd salaadiintii isxilqaantay ee hawsha gashay wuxuu ugu jawaabay ee ayagaa is-diray ee anugumaan dirin maantana inuu u baahdo oo uu yidhaaho gobolkii sool wax ka soo qabta wuxuu arkay khaladaadka ugu weynu ku jiro waxaanse leeyahay salaadiinta miduunbaan uga digayaa haddii aroorta ay gobolkii sool tagaan oo ay la soo kulmaan garaadadii xalkay ka keenayaan markuu yidhi aniga hay soo marinee wasiiradaa shantaa soo mara inuu yidhaaho ayaguna wayis xilqaameen waxaan islee wax allaale wa ka maanacaya ma jirto sidaasunbaydhgmsida aanu xogaha ku helayno wuxuu sheegay inuu guddi wasiiraha u magacaabay xaaladda gobolka sool islamar ahaantaa uu isku xiday oo isku ataajgareeyey uh, dadkan uu diraayo uu yidhi wixii aad aga kasoo aragtaan ayaga kala xaajooda wasiir maanta nin suldaani markuu war u sheego adag waxaan isweydiinayaa wasiirtu arinta adagee masiirka ah siduu ugula dhacaayo madaxweynahan keligii ee xaaladii waddanka tuurta ku sita siduu ugula dhacayobabanisleeyeyba markaa wasiirku inuu asagulasoo safto mooyaane siduu xaal u gaahi karayo garan maayo xildhibaan habeenkii xalay ahaa waxaa ka shiray madax dhaqameedka iyo salaadiinta beesha aad kasoo jeeddo oo xildhibaanada qayb a ka ahaayeen maxaa kaga wadashan shirkaas beeshaa aad weyddiisay runtii waxay leedahay salaadiin guud bay leeday guddi beeshaabay leeday waxgaradbay leeday markaa arrimaha masiiriga markay ka tashanayaan ama ay ka shirayaan ayagunbaa u madax bannaan inay afka beesha aad sheegtay ay ku hadlaan dowr anigu hadda aan halkan ku leeyaan wax kaaga sheegi karaa ma jirto gumxilhibaan ka go lka gobolka sool waxaan u arkaa waxgaradka aqoonyahanka garaadada e, dhallinyarada iyo guud ahaan bulshada halkaa ku dhaqan in ay xalka wada hadal ku bedelaan xabadi waxba ma tarto dadkeenna halkaa ku dhimanaya waa kaa dhimay oo kugu dhimay waxa aan usoo jeedin lahaa inay miiska wadahadalka ayago lafdigoodu ay maaragtay qayb ka ahaadaan oo ay arimahaa dub u eegaan isla mar ahaantaa waxa aan guud ahaan bulshada reer somaalilan ugu baaqay ah in ay E, qayb ka ahaadan xalka dadka meidiyaha ama social meidiyaha ama guud ahaanba e, maarata iskaga jawaabayaa inay dubiseegisku sameeyaan waxaa inagu ceeba runtii maanta oo aynu arkaynay maayarada qaar in unto, si inugutahay, inugutahay, ay lahaayeen taakulayn saanad cunto e, iyaanu u diraynaa ciidamada qaranka taasi ceebbay inagu tahay kala fogeyn bay inagu tahay haddii arimahaa ay sii socdaan maxaa u diidaaya markaa maayarkii shalay gobolka laascaanood joogay inuu yidhaaho ummadaydan qoriga lala dhacaayo iyaan la soo safanayaa wuxuu ka arkayaa maayaradii dhi dhiggiisa ahaa oo taakulen soo diraayo hase yeeshe waxaan soo jeedin lahaa dadka soo barakacay ee magaalooyinka u dhow ee ku teedsan magaalada laascaanood in taakule loo geeyo oo wasaaradihii ku shaqo lahaa sida maaragtay barakacayaasha in ay osoo so, liiskarayso dadk ku barakacay oo ay taakuleyn u geyso ti aafooyinka qaranka hase yeesee waxaanu arkaa haayada barakacayaasha qaranka waxaan is leeyahay waa haayad ciddii baraka Wa kasoo barakacday xisbiga uh, kulmiye gunooyin in lagu siiyo laakiin aan eegahayn dadka xukuumadu laftigeedu ay barakicinaysa masaakiinta ah inay taakuleyn u geyso bulshada gudayo dabadba waxaan ugu baaq lahaa dadkooda inay taageeraan